كلنا يعاوى كويا شان مقالة دهر جيسة مدحوينها سومالي اللان موسى بيحي عبدي يحس بيادة معارض كاه سومالي اللان ياكوسو إلاضي نتيجة لان وهانا كلن كاسيلا اسكولا سوق هذه دور شوين كم دحتو يدا إيا ورو الرضا أو خلافك تاقين يهي كلن كاسي مركي وصوي اللاضي وحور باهين تلاه اللي فيصل علي ورابي قدوميها حس بقوعد يحرس علي حاج حسن قدوميها حس بقا معارض كاه وضني وحانا الشيقين إن قودة هم بقضو بضي لأسكولا سوق هذه كلن كاسي أن وحشي سلق قارين وحن هذا وقت كانوا قبلنا الصحافة ده إن كور بحنه oo xisbiyada mucaaradka uga warbixino oo bulshada u sheegno kulankii wada hadalka la sugeeyay saddex labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda iyo xisbigeeda inaannu u sheegno wixii aanu kala kulanay iyo waxaanu kala nimi waxa toddobadii caawa ballan madaxtooyada lagu qabtay oo labada xisbi mucaarad ka qayb galeen laba xubnood iyo laba xubnood na lagu wargeliyay ballantii hore noogu xidhnayd ee ahayd 18 May dabadeed aan kulanno laba xubnood oo wadani ka socda oo aha aniga iyo mashruuc madaxweynaha amin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faisal gudoomiyaha iyo kuxeenkiisa afarta xubnood baan ku tagnay markii wada hadalkii furmay anagu ajandihii aanu ula tagnay waxay ahaayeen in arintii doorashada ee la isku maandhaafsana uu madaxweynuhu ka daayo carqalada koow commissionka oo aha waxa weeye hay'adii u dhaxeysay xisbiyada hay'adii doorashada hay'adii madax banaaneed ee loogu talagalay inay doorasho qabtaan dalka ka qabtaan waanu arkaynay inay faragelin ku sameeyeen una sheegnay inaanu aragno talaabooyinka uu qaaday oo dhamin inay faragelin yihiin inuu ka daayo madaxweynuhu loona ogolaado shaqadooda inay qabtaan lana soo dhameystiro xubnaha kale ka dhiman marka labaad xilligii doorashada oo 13 November ay tahay doorashadii madaxweynuhu in madaxweynuhu qorshihii doorashada la qaban lahaa iyo timetable-kii la isla waafaqo saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo commission-ku isla qorsheeyaan la isla saxiixo waa in noqoto mid cad oo yaani aan kama hufta ah oo yaani la isla garto oo aan mugdi iyo warware ku jirin taana waxa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn war cad naga siin waa marka saddexaad ee oranaya waxa weeye diiwaangelintii iyaduna oo bilaabmi lahayd 20kii bisha oo commission-kii carqaladan soo dhex gashay in iyadana shaqadeedii la bilaabo markan soo ururiyo qodobadii aan ula tagnay dhamaantood waxba kagamaanaan heshiin waxba iskagamaanaan afkaran waa la isla mari waayay waxaanu ku kala nimi annagoon halkaa isla dhaafin noomay muuqan wax yani horumar ho isumaatin dambe uu dhalinayo noomay muuqan iminka waxaan isla gaarnay inay ma jirto waxaan wala tagnaa anagu shan qodob baan la tagnay oo ah shanta qodob ee ah rukunka u ah inay doorashada madaxweynaha waqtigeeda dhacdo oo waxa ugu muhiim ah in horta dee madaxweynuhu committed ku yahay in doorashadu waqtigeedii ay dhacdo November 13-keedii si ay u dhacdana xukuumadii demonstrationka oo ka mid tahay commissionka oo hadda shaqadii la joojiyey uu geliyana magacan saayay guddi baari sawiri iyo inuu magacan saayay uu sameeyay diiwaangelintii oo ahayd in la bilaabo ayaa qodobadan ula tagnay waxaan kale oo laga tagnay in faragelinta madax banaanida commissionka la ilaaliyo sida caadi ahaan jirtay iyo xilka agaasimaha guud ee commissionku oon ahaan jirin qof la soo appoint gareeyo oo shaqaale ahayn ahaan jiray qof xirfad yaqaana oo la baahiyo oo commissionku si madax banaan uu dalbado intaasaan wada tagnay nasiib darra waxaanu tagnay horta madaxweyne caraysan ood moodid in isaga la dulmiyey oo weliba aanay dulmo badan iga sheeganaya anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magalan saayay joon 26-keeda ayaa ka go'need marka madaxweynuhu waxa uu tahay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible ah oo u diyaara in
لسيري حسين كنا ولا نشرني ما كان سهل وذا تشي يو كونسنشن كي تناسو ككسر إحمرني أنا الديار هين أنا التقني إن عاوة مدحوينان أركي مدحوينة ديار أقى وذا هذا يو ذا تشر يو وذا تشي يو طارشة إنه قبته مدحوينة وما ديارها وعيدروس بيرشي تلفيشة كيونيفرسال هرجيسة.